مسؤولينتها يدسم هيسو هايد خير يوكا شغيسة تاكولين تيسودو كلاتو دريا الكبلوشة دقارهان دادكا قاوة حانون كردي مركامة والدة ايا واحي مقالة دبرعو كسو برنك تيحالة دو قويستان يرا ويكو قدامي هين دروفا نولولو دو عادو داراني قويس كنوكو كوبان افرغو فايا سدح كميدو حايا قبان حانون كردي مركا حالكا ان انتي كمسؤول كاهدنا الى نوشاي حانون كاي جاي في عاليسكا وقور انتي بو حالة دو دكا وربيحسي خدرا سلايبان ورسامي dadka waa la dhimirkii wax weeyaan saddex qof walaba inaan yeenan taa anigu waxa la noolay xanuunkan HIV AIDS ka muddo 13 sano ayaan la noolaa marka maxay toolay anigu ma ka masuul aho maxay toolayeen ada wuxu kariyo meesha ku haya muslimiinta waxaan ku codsanaynaa inay noo soo duceeyaan insha Allah ilaahay xanuunkan na wada haya ilaahay naga dul qaado walaaladeena ilaahay xiskooda ku soo celiyo waxtarkana ilaahay deen soo caawiyaan wixii wax noo kare karaya insha Allah iyada kale masuuliyiinta hay'adda Soomaaso iyo sidoo kale Sultan Sheikh Yusuf Cabdi Awad ayaa waxay xaaladani ka soo saareen qeyladaan culus waxaan soo booqanay oo ay qeyladaan nooga timi waxa weeye reer kamida waxa weeye bulshada ee Burco reerkaas oo waxa weeye duruf aad iyo aad u baan iyo dhibaato waxa weeye marka in adduunya isugu timi gabadhan dhinacayga taagan waxa weeye waxay qabtaa xanuunka ilaahay ay naga badbaadiyo waxa weeye xanuunka halista ah ee la wada garanayo waxay gacanta ku haysaa saddex qof oo ay walaalad yihiin oo waxa weeye iyaguna xanuunsanaya marka xubnaha soo booday galabta waxay isugu jiraan salaadiin iyo xubno ka socda waxa weeye hay'adda Somaliland Mental Health Support Organization oo ah hay'ad taakulaysa dadka waxa weeye dhimirka ka xanuunsanaya waxaan u nimid inaan soo bandhigno xaaladka aanu galabta waxa weeye aanu halkaan waxa weeye aanu ku aragnay oo ah xaalad aad iyo aad u culus oo waxa weeye marka qof kasto damiir leh uu ka naxayo insha Allah waxa laga codsanaya dhamaan dadweynaha waxa weeye dunida daafaheeda iyo dalka gudihiisaba jooga in reerkan afar xubnood iyo caruurtoodii oo marka wuxuu way xanuunsanayaan xanuun marka kala jaajada oo waalid u badan tahay saddexba marka xanuunka waalida waxa weeye ka cabanaya marka waxaan oran lahayn maqal iyo muuqaal wixii nagu arkaa inay soo caawiyaan hay'adan dhimirka ka shaqeysa ee gobolka Togdheer ama guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan qoyskan oo maanta aan de qof qurka caafimaad qabin de sadaqaduna maalka ma naqoosisay way kordhisaa marka waxaan ku talin lahaa in de loo soo gurmado sida ugu dhaqsiya badan oo waa aragtaan deedayay dadkaas qabaan waxaanu kaloo idin sheegaynaa hiyigayaga weyn waxa weeye hadaanu nahay gobolka Togdheer waxaanu qorsheynaynaa oo aanu hadeer ku tala jirnaa inaanu Burco ka dhisno dhaqtar weyn oo 250 sariirood qaada oo dadka faylanka markaa dagaalansan in la xiraayo iyo afar hangar oo waaweyn oo wixii markaa ladnaada iyo deer weyn oo ay ku noolaan karaan cuntadoodii wuxuu loo sameeyay sanadkii Burco waxay u baahan tahay gobolka Togdheer $30,000 hadii sanadkii walba $30,000 gobolka la weydiiyo la deema qaadi karaan marka waxaan ku talinaynaa gobolka Togdheer inaad fundraising sameeyaan mar qur ah oo lacag aanu ugu sameyno meel wax ka soo baxaan in la sameeyo oo ugu yara 200,000 inaad mar sanadkan nala raise gareysaan oo aad nala ururisaan dabeedna wixii dhamaan faraad ka qaadno aanu dabeedna halkaas ay u shaqeeyo oo aanu investment u gelino dadkaasi duruftooda dhaqaale iyo duruftooda caafimaad aad iyo aad iyo aad bay u liidataa waa la isku eegayaa ummadda rasuulkeenna waxa ka sugan calaayhi salaatu salaam inuu yiri laa yu'min man baata shab'aana wa jaaruhu jaayic mu'min maaha qofka iska dhergay isaga oo jiiraankiisii iyo dadkii ku xigay ay gaajoonayaan maskax ilaahay uma waayin maal ilaahay uma waayin مير إلهي أموين وعبرة فاعتبروا يا أولي الأبصار وإن وحلين أقول تسيو وي وحشك تس إلهي سبحانه وتعالى وابتحان وليس كن شربية دغشية مربي كايهين دركت حاراني ورا ليال وحانو أمضا كعود صنعنا بلشدة وحانو كعود صنعنا ريال سومالي لان قدو إيا الدبيت با سيبار هير برعو تدك إلهي وحسيي أمضا قبل كا waxaanu leenahay walaalayaal oo maddi xaalad aad iyo aad u liidata ay ku sugan tahay October haday tahay xaafada Jarmalka haday tahay xaafada shacabka haday tahay Hodan haday tahay xaafada Kiinya yaani waxa haday tahay Yurowe haday tahay waxa weeye meelaha kale magaalada ummadu cibra ayaa ku sugan ummada saddex meelood meel marka loo qaybiyo meel baa maskaxda wax ka qab ama mariya hasitaan ama ha xidhnaadaan oo silsiladaha ku xidhnaadaan ummada inay ummadan caqliga Ilaahay ka qaaday inaynu silsilad ku xidhna maaha waa inaynu ka shaqeyno sidaynu u daweyn lahayn ee u quudin lahayn ee ay ummada uga mid noqon lahayn waxaan idinku codsanaynaa inaad dhiirdaqaaqdaan oo cidda ugu yaari qof walowba oo reer Burco ka mid ah $1 ku soo deeq halka $1 baa ku firaa wax gudoomiyaha hay'adani khayriga Soomaaso ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu mahad celiyay dadka ka qayb qaatay qaadan ururin ay sameeyeen isagoo ku baaqayn halkaasii laga sii wado waxaanu u mahad celin doonaa ama aan u mahad celinaynaa dadkii maanta ka qayb qaatay
qaalan ururinta xafiiska Somalian Mental Health Support Organization ee gobolka Togdheer. Targetkayaguna wuxuu ahaa inaannu markaa u helno dhaqtarka maandhaye lacag 30,000 oo ah lacagtii dawada loo soo siin jiray oo kala go' uu ku yimi. Yaani dhaqtarka maandhaye laba sano dawo lama keenin. Dadkii waxa weeye dawada bilaashka ku heli jirayna maanta dhib weyn iyo waxa weeye xaalad adag bay ku jiraan. Marka dadkii ka qayb qaatay ee lacagta soo diray halalka dollar iyo nus dollar iyo weelaan iyo waxa weeye wax walba soo diray, yani waxa weeye waan u mahadcelinaynaa marka hore hadaan nahay maamulka waxa weeye xafiiska Somalian Mental Health ee gobolka Togdheer magaalada Burco. Waxaanu markaa dhawaan aanu bilaabi doonaa tirakoob, aanu ku tirakoobayno markaa xaaladaha markaa bukaanka xanuunka dhimirka la ildaran ee gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Waxaan kaloo markaa insha Allahu aan dhawaan aanu bilaabi doonaa wacyigelin ku saabsan in bulshada laga wacyigeliyo waxyaabaha keena waxa weeye xanuunka, waxa weeye dhimirka iyo waalida waxyaabaha keena oo ugu weyn yahay mukhaadaraadka sida qaadka iyo sigaarka, in bulshada laga wacyigeliyo dhibaatadiisa. Waxaan kaloo markaa u dirayaa baaq dhammaan bulshada Soomaaliland ee dunida dacaladeeda iyo waxa weeye gudahaba ku nool, in dadkii waxa weeye dhimarka ama xanuunka dhimarka la liitay ay maanta xaaladoodu meel aad iyo aad u halis ay marayso. Waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan oo qof walba wuxuu heli karo, qofka nus dollar heli karaa iyo qofka waxa weeye ka badan heli karaba, in la soo caawiyo oo qurbi joogto ay soo caawiso waxa weeye walaalahooda waxa weeye gudaha ku xanuunsanaya. Guud ahaanba walaalaha muslimiinta ee daafaha dunida ku kala nool waxaa loogu baaqayaa inay ka qayb qaataan taakulaynta dadkani danyarta ah ay ku gadaaman tahay xaaladda nololeed ee darani. Waa Khaliid Bakayle, Fanaanka Xorta, Star TV, Burco.